waxay kulan u arkaynay maalintii dhacdadaas dhacday in mid ka mid ah taliye ku-xigeenada taliye ku-xigeenka RRU-da oo nin dhan oo sarkaal ah oo saraakiisha dhammayda boliiska ugu sarreysay in weliba qof dumar ah uu laad la dacay. Waxyaabaa kale ceebta ka mid ah waxaa ka mid ah isla maalintaa waxaan arkay taliyaha booliiska oo dabagalay oo arrintaa ka hadlayay waabuu ag fadhiyay, dhinaciisuu ag fadhiyay, ninka dhibkaa geystay ilaa iyo haddana booliisku raalligelin kama bixin. Waadinka aan hadda aan ag joogno xildhibaankiisina uu dhinacayga fadhiyo, magtiisa iyo dhibkaa loo geystayba iyo dhaawaca loo geystayba waxaa lagu leeyahay booliiska ciidanka, taliska ciidanka booliiska ee uu jeneraal dabagale u sarreeyo. Meelaala meelaad uga galgalan kartaan ma jirto. Waxaan dadka Soomaaliland oo dhan ugu bushaareynayaa in xeerkii booliiska dib loo furayo. Aan caddaynayaa inaanan ka hari doonin arrintaa, inaan maxamed xaqiisa u raadin doono si sharci ah annagoo dariiqa sharciga u marayna. Waxaanan caddaynayaa anigoo xildhibaankiisiiya dembigaa maxamed laga galay. Xildhibaanada kale Axmed Khaliif Saalax iyo sidoo kale Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxay maanta booqasho ugu tageen muwaadin dhibane maxamed Cali maxamed oo mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa uu dhaawac ka soo gaaray dhaawacaasi oo sheegay in ciidanka booliska Soomaaliland ay u geysteen kaasi oo sababay in mid ka mid ah xiniyihiisa uu waayo islamarkaana laga saaro. Booqashada kadib xildhibaanadani oo CBTV la hadlay waxay wax laga xumaaday iyo nasiib darro ku tilmaameen dhibta loo geystay muwaadin maxamed Cali maxamed. aanay intaasi ku darayn sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax ka bedel ugu samayn doonaan xeerka ciidanka booliska Soomaaliland. Halkan waxaan ugu nimi muwaadin dhibana maxamed oo aan halkan ugu horeyn ugu nimi inaanu uga tacsiyadayno oo aanu u muujino dareenaha inaanu ka xunnahay dhibka loo geystay. Alxamdulilah, horta maanta waa caafimaad qabaa. Sida uu imika isagu sheegay oo afkiisa ka sheegay, wuxuu sheegay in maxay tole dhibkaasi uu geystay booliiska oo magaca qaranka loogu geystay. Runtii waxaan arkay maalintii dhaweyd oo booliisku warbixin ka soo saaray oo ay daadafeeyeen oo ay dhaadeen ninkan isagaa xanintiisa markii horeba way xanuunaysay. Waxaa isweydiin leh oo loojiga qofka caqliga leh caadi isu weydiinayaa, horta qof xiniyuu xanuunayaan, xiniyuu dee waynu garanaynaa, wixii ragi way garanayaan. Oo meel ka mid a halbowlayaasha ugu adag ee qofku hadduu xanuunayso aanu maba socon karayaba. Qof xiniya xanuunayaan, horta dee mudaharaadna ma geli karo, mana ordi karo, buuqna ma keeni karo, waayo meelaha ugu dhibka badan leh ee ragga jirkiisu ugu damqashada nugul bay ka mid tahay xiniyuu. Marka waxaan aaminsanahay inay arrintaasi booliisku ay ku ceebaysan yihiin, waana ayaan darro weyn qof mas-uul ah, qof muwaadin ah, in magaca qaranka loogu geysto oo dhib loogu geysto. Runtii waxaa kaloo iyana dhib sii ah in qof xanuunsanaya oo weliba iyagoo leeyahay ninkaas xiniyuu marka hore xanuunayay. Hadduu qofku waxa isweydiin lahaa, hadduu qofku marka hore xiniyuu xanuunayay, dee daaweyn buu u baahan yahay? In markiiba cisbitaal la geeyaabay ahayd, siduu imika isagu sheegayna. Waxyaabaha kale ina qaranka iyo magaca booliiskaba ceebku ah waxaa ka mid ah in qof muwaadin haddii dembi lagu hayso dembigiisa la weydiiyo weeye. Sharcigana meel alla meel ay kaga qoran tahay anuu ma garanayo, hadday dastuur tahay iyo hadday xeerka ciqaabta guud tahay iyo hadday maxkamadaaba tahay, horta in qofka la weydiiyo, qof muwaadina la weydiiyo sumadaada iyo qabiilkaaga horta waayo, waana mid qaranka ceeb ku ah. Waxaa kaloo siduu isagu uu sheegay oo hadalka iga dambeyn doona xildhibaan Cabdikariin oo saaxiibkii aan golaha ka wada shaqeyno, inkastoo aan isku xisbeyno xisbiga kulmiye ka soo baxay, in loo inuu codkiisii siiyo xisbiga kulmiye. Taas waxay ku tusaysaa dee qofkan inaanu ahayn qof qabiilna aanu ahayn, xisbi gaarana aanu ahayn, xaqna wuu leeyahay inuu ciddu doono taageero. Laakiin in lagu qasbo oo weliba la yidhaahdo reerkaagu waayo iyo xisbigaagu waayo, weliba nin weyn oo taliyihii guud ee ciidanka qaranka ah, afkaasi afkii taliyaha maaha, waan ka xumahay, waana nagu tacsiidaynaya qaranka. Waxaa kaloo iyana dhib kale ah ilaa iyo hadda inaan tallaabo laga qaadin ciddii dhibku muwaadinkan ciddii dhibka u geysatay. Waxay kalen u arkaynay maalintii dhacdadaas dhacday in mid ka mid a taliye ku-xigeenada taliye ku-xigeenka RRU-da oo nin dhan oo sarkaal ah oo saraakiisha dhammayda booliiska ugu sarreysay in weliba qof dumar ah uu laad la dacay. Dhaqankana kama mid ahayn dumarka loo qaado gacan,
diiniyadna waa xaaraan calayk weeye siyaroo fudud baa dhici karaysay. Haddii uu arkayay inay dembi ku jirto ayar buu qaban karayey, ama boliisku dee dumar buu leeyahay dumarkaa loo diri karayay. Laakiin nin weynoo konton jiri intuu si babliga usoo qabto oo laag lad weliba la dhaco weliba aanan boliisku ilaa iyo hadda aan tallaabo ka qaadin ayaaba kale ceebta ka mid ah waxaa ka mid ah isla maalintaa waxaan arkayay taliyaha booliiska oo dabagalay oo arrintaa ka hadlayey waa buu ag fadhiyey, dhinaciisu ag fadhiyey, ninka dhibkaa geystay ilaa iyo haddana boliisku raaligelin kama bixin. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanudayaa waadinka aan hadda aan ag joogno xildhibaankiisana uu dhinacayga fadhiyo, magtiisa iyo dhibkaa loo geystayba iyo dhaawaca loo geystayba waxaa lagu leeyahay booliiska ciidanka, taliska ciidanka booliiska ee uu jeneraal dabagale u sarreeyo. Meelala meelaad uga galgalan kartaan ma jirto. waxaan kaloo taliska aan halkan uga jeedinayaa fariin uga dirayaa booliisku waa sharciga ilaaliyaha weeye. Booliisku waxaa la yidhahdaa iminka maamaabaa jirto la yidhahdaa booliisku waa saaxiibka dadka. Haddase waxaa u muuqata in booliiskii la militarigii habkii fikirkii iyo caqligii militariga loo soo muunguuriyey wax shaqaynayana maaha. Militarigu shaqadiisuna way noqonaa, militarigu dee cadow buu la dagaalamaa. Booliisku sida waa sharci ilaaliye, waa saaxiibka dadka, waa ninka dadka kala celiya, waa ninka dadka ku dhex jira. Waxaan soo jeedinayaa booliiska in laga daayo mentalitiga militarinimada ee ah dil, dadku cadow maaha, waa muwaadiniin. waxaan kaloo halkan fariin uga soo jeedinayaa dhammaan xukuumadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiskaba, labadaa askari ee ninkaa dhibka u geystay iyo ninkaa gabadha u geystayba waa in sharciga sidaa ugu dhaqsiyaa badanna la horkeenaa. Haddii kale waxay noqonaysaa hadda in suuqa cid waliba ay sharciga gacanta ku qaadato oo magaca qaranka dadka lagu bahdilo oo magaca qaranka dadka lagu dilo waa waxaad u ceeba waa in laga xishoodaa. sidaa ugu dhaqsiyaa badanna waa in arrintaa ninkaa xuquuqdiisana meel lagu tiiriyaa oo meel lagu sheegaa. ciddii dembiga ninkaa iyo gabadhaba u geysataybaa waa in tallaaba sharciga laga qaadaa. haddii kale waxay noqonaysaa qof walba in sharciga uu gacantiisa ku qaato waxayna wadayana maaha, waa in sharciga la ixtiraamaa. Soomaalilandna waxa ay ku caanamaashay oo dadku ku kala dambeeya waxa weeye waa sharciga. anuu iminka waxaan sharci ku hayaa xildhibaan ka booliiskiina wuxuu sharci ku yahay uu dadka ku xidhi karayaa waa sharci. cidna cid kama awood badna, cidna cid kama xoog badna, yaan dowladnimada laysku abuus karaynin oo aan laysugu awood sheeganin. fadlan cid kasta oo sharciga jabisa sidaad idinku mar walba booliisku uu ku doodo waxa weeye ciddii sharciga jabisaa baanu la xisaabtamaynaa ama aan wax ka qabanaynaa. waa su-aashii isweydiintale waxa weeye markaad idinku sharciga jabisaan idinka horta yaa la xisaabtamaya, yaa idin qabta? sharciga ma idinkunbaa ilaaliya? dadka meed ugu lix jecle badantiin waddanka, dadka meed ka jeceshiin, meed ka muwaadinsantiin? jawaabtu waa maya. waxaan odhan lahaa sharciga ha lagu soo noqdo. ugu dambeynna waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa ciddii ninkaa dhibka u geysatay waa booliiska, meelna ugama baxsan karaan booliisku. waan sharciga la horkeenaa ciddii ninkaa dhibka u geysatay iyo gabadhaba labadaba oo sharciga oo ay maxkamadda ciidanka sharcigeeda eedeen loo soo jeediyaa oo la horgeeya sida ugu dhaqsiyaa badan leh. muwaadinka xaqiisana waa in sida ugu dhaqsiyaa badan lala siiyaa. waxaan dadka Soomaaliland oo dhan ugu bashaaraynayaa in xeerkii booliiska dib loo furayo oo iminka kalfadhiga soo socda insha allahu tacaala sharcigaasi golaha la horkeyn doono, amendment lagu samayn doono. dabadeetana sharcigaasoo sheegaya in booliiska haddii uu maanta waa mushkiladaha jira weeye, haddii maanta iminka aan iminka anigu askari ka cawdo ama taliyaha booliiska ama ku-xigeenka ama saraakiishoodan ka cawdo, sharci alla sharci lagu qaadi karaa oo iga qaban karaya ma jiro. marka waa lagu khasban yahay, xildhibaanaduna waa waxay isku ogyihiin. insha allahu tacaala kalfadhigan markuu dhammaado ajandaha kalfadhiga cusub bay ku jirtaa hadduu alla idmo ee soo socda, waxna waa laga qaban doonaa. mana dhici doonto booliis qof intuu iska qabto suuqa siduu doono u bahdilo siduu doonana uu ka yeelo. waddankan sharci baa ka jira, cid walbana sharcigay ku qasban tahay. haddii sharcigu la ilaalin waayo dee fawday noqonaysaa, waddankana fawdo geli maayo. dad gaara iyo in gaara oo fawdo wadayaalana aragtidooda lagu maamuli maayo. insha allahu xeerkaasi waa undabay uu soo socdaa. magacaygu waa xildhibaan Cabdikariim Aadan, kasoo baxay gobolka Togdheer, xisbiga Kulmiye. waxaan maanta soo booqanay muwaadin Maxamed Cali oo ah muwaadiniintii aniga ii codeeyey. mid ka mid ah nasiib darro waxay dhibaato kasoo gaadhay ciidanka nabadgelyada ee qaranka, dhibaato aada u weyn baa soo gaadhay. waxaan ugu nimi inaan arrintaa uga taxsideyno maalmaha o dhan waxaan isku dayay si aan ugu iman lahaa. maanta ayay suuragasheen inay imaadeen xildhibaanka kaleba. marka koowaad waa u tacsiyadaynaynaa, dhibaatadaanu la qaybsanaynaa, waanaanu ka xunay wixii gaadhay isaga iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo faamiligiisa iyo intii maaragtay ku xeeranba. waxaanu leenahay
إلهي سبحانه وتعالى أرنتا نبر قرطرها يدين كردقو محمد دي إلهي سبحانه وتعالى سيدنا خساه وقبك سيو مد اللبات دور وحان دوني إنان كلمة دي يريرو كوبان مد إلا هذا حق بوليسك مدنا كير هذا حق حكومة دي يددك سياسيين تيه هقامين أي قران كان مدنا هذا الشعب كالسومالي لان مركا كوايت أدانكو هري شعب كالسومالي لان ودن كان xurriyadda waxaanu ka qaadanay dawladda Ingiriiska 26kii Juun oo ku beegnay shalayto shalayto waxaan doonayaa in halkan ugu yimaado maxamed laakiin way soo gali wayday 26kii Juun oo taariikhda aanu qaadanay xurriyadii ugu horeysay Soomaaliya qaadatay calanka ugu horeeyay waxay ku beegnayd oo kale shalayto inay tahay maalintii taageerada dadka maxay ahaytay loogeysay tacadiga ama international support for tortured people aniga oo taa eegayna oo eegayna inay tahay maalin caalamku dhin rumaysan yahay cid la torture gareeyo ama lagu taxadiyo ama xoog iyo loo isticmaalo dhibaato loo geysto taageeradeeda waxaan doonayaa inaan fariin u diro Soomaaliland dadkeeda oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kasta ay joogan inay ka soo horjeestaan torture ka noocaas oo kala ah inay taageeraan dadka walaalahooda dhibaatada ay u geysteen dadka ka xooga badan ee oo isticmaalaya maxay ahay dareeska dawladda ee umada ka dhaxeeya iyo hubka dawladda waxaan aad ugu xumahay anigu waxaan ahaa dhalinyaradii wadankan dhagax turki ka qayb gashay waxaan ahaa dhalinyaradii jaamacada dhiganeysay markii dadkeena jasiire lagu laayay saaxiibada qaar kamida waxa lagu dilay jasiire waxa kamida maxamed abdullahi heeban oo aan reer allay badaya ama reewo jaala oo aanu dadkay isugu jecelayn saaxiibna aanu ahayn waxaa kamida maxamed haaji abdullahi diiriye oo aan isku kalaas ahaan jirnay waxaa kamida maxamuud ismaaciil dhammaantood waxa loo dilay si xaq jirnimo ah iyagoo aan dembi lahayn guryahooda lagala baxay ciidankii qaranka marka ayaa dilay aad iyo aad baan iyaga iyo 14 qof halkaa lagu dilay oo tacsiidaynaya dowlad xuma keentay iyo maamul xumo iyo nacayb ay isticmaaleen ciidamadu oo shacabkoodii u geysteen tani tiyuun bay la mid tahay ama in yar ka sukeysa ciidamada in nacab lagu abuuro nacayb oo lagu abuuro in shacabkooda cadaawad u muujiyaan oo ay shacabkooda qolqolo ku sheegaan oo ay shacabkooda cududooda ku tijaabiyaan waa arrin xaaraana waana arrin tusaysa dowlad xumada heerka ay gaadhay waxaanu soo jeedinayaa booliska inay arrintaa talaabo xoog leh ka qaadaan inay maxkamad hor keenaan inay talaabo ka qaadaan dadkii dhibta geystay iyo taliyayaashoodii iyagoo raacaya xeerka iyo sharciga waddankan xukuumadda waxaan soo jeedinayaa in arrinta apology ka bixiso inay xaqiijiso muwaadiniinta uu ka mid yahay maxamediye inantii uu markaa doonayay inuu difaaco ee daraadeed ay dhibta ugu dhacday in ay xaqooda sharciga helaan sida ugu dhaqsaha badan iyadoo la raacayo sharciga qaranka ee waddankan u yaala waxaan aad uga xumahay dadkeena in la qaybiyo waxaan aad uga xumahay dadkeena in loo qolqoleeyo waxaan aad uga xumahay dadkeena in cadaawad la isu geliyo waxaan aad uga xumahay miidiyaha in lagaga hadlo waxyaabo xunxun oo dadka kala kaxeynaya waxaan aad uga xumahay in xukuumaddii iyo booliiskii qaranku ay waxa ku hadlayaan ay waxa uu sheegayo maxamediye wax badan oo kale aan ognahayba ay sameynayaan maadaama anigu aanahay xildhibaankiisii 20 sannadood waxaan u shaqeynayay iyo in ka badan si aan u difaaci lahaa dadka muwaadiniinta ee u dhashay waddankeenan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka laga tirada badan yahay ee degan UK waxaan ahaan jiray nin u shaqeeya community-ga oo difaaca dadka la dulmay waxaan anigu aad iyo aad uga xun inaan tan kala kulmo waddankeeni aan cadeynaya inaanan ka hari doonin arinta inaan maxamed xaqiisa u raadin doono si sharci ah anagoo dariiqa sharciga u marayna waxaanan cadeynaya anigu xildhibaankiisiiya dembiga maxamed laga galay ciddii qabs u geysatay iyo ciddii madaxda u ahayd ee wax ka qaban weyday mooyaane inaan cid kale si kale loogu raaci doonin dadkeennuna ay dad isku miday yihiin dad walaal ay yihiin nabad iyo walaalnimo iyo wadajir ayaan farayaa dhalinyaradeena meel ay joogaanba iyo shacabkeena iyo odayadeena dowladnimada wanaagsanna saasay ku iman kartaa curfi iyo waxyaabo la kala sheegto iyo nacayb la abuuro dowladnimo wanaagsan ku heli mayno mana u qalano haddaynu nahay dadkii awowyadood u soo halgameen xorriyadii 26ka Juun
iyo 18 May xurriyadii la gaaray dadkii awoowyadood iyo aabayaashood iyo iyaguba u soo halgameen ee dadkoodu u dhinteen hadaynu nahay inooma qalanta dowladnimo noocan oo kale ah oo dadkeena kala kaxaynaysa anigu markaan dhagax tuurka ku jirnay inamadii naga yaryaray aanu doonayna in xorriyad ku noolaadaan taanu markaa tirsanay inay xorriyad daradaanu tirsanay mid ka badan ayuu ka mid yahay maxamed waxaan anigu ahay inamada ku sigtay in la dilo oo jasiiro lagu dilo oo faracdidood kaga baxsaday oo saaxiibaday lagu dilay maalinta si waxaa naloo eryanayay waxaanu u haysanay wax ka wanaagsan aanu heli doono waxaan maanta ka shaqaynayaa anigu haddaan ahay cabdikariin anigoo xil dhibaan ah dadkeena say u helayeen dowlad wanaagsan brayoritiga koowaad iyo kayga labaad iyo kayga saddexaad waa taa cid aan uga habranayo mid maamul haya iyo mid madaxweynaha iyo mid xisbi hogaaminaya iyo oday dhaqameed iyo mid tarbiyadda laga soo xumeeyeyoo dadkiisa kala kaxaynaya midna ugama habrayno iyo mid booliisa toona waxaan sheegayaa sharciga booliiska iyo ciidamka uniformka xidhan ee waddankeenna sharcigaasi inaanu dhammaystirnay goddoolooyin badan inuu leeyahay meelaha qaarkoodna aanu jirin inta aanay arrintani dhicin ka hor waxaanu kala hadlay dad madaxa iyo dad ma garanaysa ay arrimahaas ay khuseeyaan waxaanu ku heshiinay inay soo diyaariyaan oo ay golaha hor keenaan gaar ahaan guddida arrimaha gudaha iyo amniga ay hor keenaan sharciyada noocaasi in la hagaajiyo waxaa hore ii soo maray dad kaloo ay booliisku wax yeeleen oaanu arrinkoodii xal u weynay oo meel aanu si aanu sharci fiican u raacnaan u helo aanu weynay oo ilaa hadda iyaguna dulmanayaalo ama dhibanayaalo waxaan ku celinayaa dadkeennu inay midaysnaadaan inay wada jiraan inay iska daayaan kala qaybsanaanta ku salaysan kala qoqobka ay siyaasiyiinta aan fiicnayni ay dabada ka wadaan ay samaynayaan siyaasiga fiicani waxbay noo maaha waxa waxinoo ah qofka wanaagsan hogaamiyaha wanaagsan ee isku keen wadaya sharciga raacaya qofkii khaldan sharciga si saxa u marinaya qofkii aan qaldanayna xuquuqdiisa siinaya annaguna taasaan u taaganahay ma aqbalayno mana jirayso mana dhici karto in hogaamiyeyaal aan sharciga ku shaqaynaynin hadday heer kastaba yihiin ay dadkeena ku tacadiyaan taariikhdaale ee dhibta intaa lagu soo maray inay xorriyad helaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin ibraan jokar c b a t v hargeysa